marka magaalada waa la qeyla ibtiir maal madaxda qeysha magaaladan yaa haya chatka wax la moodo umadaas inay beero sameystaan beexad yaa oo kufiina la xidho kale dhin xidhan la kulada ka xidhan iyo ka buuga iyo salaawul naga loo xidho dil cashiidka xun xidhan yiin laga saaro free life oo dibada free life yaa dibadna la shaqeeyo dani oo umadaa laga shaqeeyo waxaan ku nacay gaariga waa qarraacda isla waa kala ilaada gaarigan waa gaari aabe oo si gaari kale soo kaxaysan kiyaasan naga furay this one go back yeah aha haa mara tii bloob noqon karaa amar from week ba oo lama noqon haa kama mara ay tartiib laakiin waxa weeye geeriyo oo dhul ka bilaabay ha bas gaarigan so fucking shit weeye khatar weeye gaarigan inna sameeyo baa laakiin aad busaska sabab kistaagay ruwayd ay busaska waa khatar wada ka dhul waa khatar yaa raadan market kale baa uu soo marto ma yahayn aya walaay wada wada ka marto wuxuu baahan yahay dadka laga rabo market loo sameeyo gooniya sax wada ka la xado bir ay reader ku qabar reader laa ku dhul baa askariga chat ka wada wada ayada musabbihi madaxweynaha umada Soomaali laa yaa buqawta askariga ma iban kicho war fakin aad u qawada dita habar oo maxad ugu joojiya ma xan u qawta askariga waa ceeb askarta is xidhan war fakin aad dareen waxa weeyaan askarta waxa weeyaan dadrooyinka socoreen laga qabtay edab dareen maxaya haa isagu inuu qayro ma aha dalki dareeskii isagu si dalka Soomaaliland soo dalki dareeskii wareed fakin saad musaad ugu noqotay dinta habar aad ka xidhi jeegan taadabe abaana ila ku yeel oo kaalay wuxuu geeyay maadum nin labisamad ku qabana saal live dinta waxa weeyaan waa haweeye in lagu qabto weeyo waa live sax live weeyo today tonight may may haweeye lagu qabto weeyo facebook aan waxaan soo galaa wax kasto reality aan ka hadlo weeyaa musumaasaqa wax kasto basas karo kale in la joojiyo weeyaa ee dirka oo dhabaq kacay hee hees magay gar habibi raf wasee waa you started atana kuweere oo urusan gelban malin kaasna ah wadaro wakalade taay isad ka qafuu lado way faqaday ma fuuciliye ma hadlay ya ha taashay far xisho ma ma daawel leegde shimeena yar naqad waa yar har idab darna war war ha baby yar baa noqday ya qoraxda qoraxda sabcad dayade وريها واشدنا يسواها احنا عبد الله ها عربتي ما سوي عربتي بس ما يدي رقا هكا رقبة شوقة هذي اه شاد ما عرى يا ربي والله وفايف مني دي وريها بصة وشوق وريها كنافي يا وريها لاب لاب طن tan tan tete gurigaani may the fucking no shame markaan laabayna niyo iska bataagno halkan adoo maxaa ku laabinaya okay bas dib uga ma soo qannaane life kan ay no si wad gaariga dhisa maxay ara soo kaxsan ka tagno war life kan no soo wad saarna u gaadigo war si leera gaariga kan soo kaxsan yaa marka life kaaga maana siyad ka yaa maya sidda gaariga kan ee soo kaxsan ay iga duubay no bari iga fursan ka waxa ku wareey My life kaga du iska ajiso. War ma hayt sanay ka hen. Iskaaga sawsiyay. War yaa dagaysta? Don't go anywhere. Come for him. War yaa oo igoma jirabe. U kugu jiraa waa kanay. Soo jeediyo suq. Da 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 da. Inyir dibu qad. Hello hello. War yaa dagaysta idi forsayda. Gaari kan soo wadaya idi forsayda. Dibu qad horta. Wow wow wow. Sorry. Dibu ruu ilaa suq. Noo dibu yaa. Alak Soomaali laa. Wallahi bila license cid kuma weydiinayso. War yaa forsayda la leeyahay. No hold back, darling. That's it. Thank you very much. Ana marka halkeed kan igu soo qofleysa. Kana, debriga qabo. Ya. Briga qabo. Okay. Be the gay. Okay. Wariye hor istaba gareeyda barta taagro. Gaali. Ya. Ho. Wale raba u la fiir galo. Ya. Ah. Okay, barta taagro. Ana sabur inaad. Na ina ma cedo. Fuck that. No ina la hadlo. Mahay. Hello hello, wada khuwa ka la socdaya reer Soomaalilaano. Soomaaligtaan. Salaamu waxa joogada oromo ah, luqadooda la fahmeen. Anu reer bari baana.
yeah, Berlin. Marka waxa weeye halka sawirta ala isku jeedey. Warso asal cilkaaga tiso. Bye bye. Melbourne mar yaa idlaahin. Wallahi billahi halka waa Ruwayd cad Faarax. Magacadooda qayilaysa. Niya naqba. Wallahi billahi hadda qayrada ma wax ma dad yahay laakiin waxay iga yaabisay ragii maaratay sida riyaha. U qayilay wada ku wada riyana. Ma fahantay. Wada ku wada riyo. Marka waa wada qayilaya. Wallahi Australian miskareey ma fahantay. Marka insha Allah Australia ku soo hadan doona. Waka la socda. Haddana waa bal baxaya bal si leera. Waa iska war hayn doona.